زوم صار سياد وارتن قلم كي عادو يريرا قلم أنت واجد ما دين مركي قلم كلمة شيء جالس كاستعمال واحد في كيس ويري هاي وحن ما نقدر نروح لي راو كيكو يو فيكو انجلي وان كجر ناولي انجلي كي في هاي كي اي اي في اي ذا مفرد كي جمعي مركي كيكو يو فيكو اي نستعمال هنا ان في كيكو حلو استعمالها شيء كي اي كبلاونا يصير انجلي كي في مركو شيء مفرد هاي كيكو الله استعمال تمام يسوي كيكو واب حكوي أو ينتج أو حكوي يلا وكله الله استعمال شيء كيكو واب كيتو كيكو واب كرسي كيتو شيء كيكو واب أو كيتو أو كرسي كي مركا فيكو نحن الله استعمال لك الجمع يجين تسأل هان هدر كيكوم بي كيكو واب كوب كحكوي يلا بكيري أو كيكوم بي بكيري كيكو واب أو حكوي يلا وابي وحاجة كيكو نات ما متادين كيكون بكيري كيكو وابي بكيري حقو يلا سيمبول كيكون بكيكو وابي اوريدي هذا سوف انت عشر كهوري ميل البا اوكي او بدل اذا في كما عدو فنقونا في كومب في كو وابي في كومب كوابكي ما بكيري يدي في كو وابي حقي يلا بكيري يدي حقي يلا كيكون بكيكو وابي Vikombe viko wapi? Okay? Tuwapti dwa kana. Kikombe kiko mezani. Kikombe kiko mezani. Bikiriga misku dusarinya wa mianada. Kikombe kopki kiko wuhu ya la mezani miska. Mezani mahawe miska. Bikiriga misku dusarinya amul. Misku sarinya. Okay, jama adu kanoqda vikombe viko mezani. Kopka miski sarinya. Vikombe kawabuki viko ayegu waxay mezan miska sari mezan miska vikombe viko mezan kawabuka miska ayi dulu yala miski du sari ok kan labaad kisu mididi nilichoweka mezani kiko wapi kisu mididi nilichoweka anugu sare mezani miska kiko wapi awe mididi anugu miska du sare awe wanin midir radina yo mel u sare kisu mididi nilichoweka andul sare mezani miska kiko wapi awe kana jamaadu waxa noqonay visu midiyalki nilivyoweka an meska dul sare visu midiyalki nilivyoweka andul sare mezani miska viko wapi awe xagee ka bixin visu midiyalki nilivyoweka andul sare mezani miska viko wapi awe xageede awe chaabtidu waxa noqonaysa kisu mididi kisu midida kili kisu midida kili fichwa na moto kisu midida kili fichwa waxa qariye na moto qof midida qof ba qariye kisu midida kili fichwa waxa qariye na moto qof jamaacadu waxa noqonaya fisu midiyalka fili fichwa waxa qariye na waatu dad midiyalka dad ba qariye tan waxa mididi qof ba qariye kisu midida kili fichwa fichwa ay qarinta na moto qof jamaacadu waxa noqona visu midiyalki fili fichwa waxa qariye na waatu dad mutu hal qof waatu dad okay midda saddexaad kitungu basashi kili joosa ee qurmeyse kina nokia waa xagee ka soo uraysa basashi qurmeyse xagee ka soo uraysa waa basal qurunta markii jawaankii la keenay laga dhaxbixiyay meel la dhigay qofkii markuu waayay wayna uraysa mana arko marka si dooliga in badan guriyaha dhaxdood inta ku dhinto kusoo uro kale oo loo raadiyo kale marka wuxuu leeyahay kitungu basashi kili joosa ee qurmeysay kina nokia wapi inta kusoo ureysa kina nokia wapi xagee kusoo ureysa okay jamaacadu waxa noqonaya vitungu basaladi vili vioza ee qurmeyay vina nokia wapi xagee kusoo uraya vina nokia wapi xagee kusoo uraya vitungu basaladi filivyo oza ee uru qurmay oza ee qurinka vina nunukiya wa bixay ka soo urayaan basalada qurmay xaqiiq soo uraya okay jawaabtay tan ay noqonaysaa kitungu basashi kili jo oza ee qurmayse kili tubo waxa lagu tuuray indani ya shimo godka dhaxdiisa la taakataaka godka qashinka dhaxdiisa lagu tuuray kitungu basashi kili jo oza ee qurmayse kili tubo waxa lagu tuuray indani gudaha ya shimo ee godka la taakataaka qashinka basashi qurmeysay waxaa lagu tuuray godka qashinka dhexdiisa inta way macnaheeda.
kitunguu basashii, kilijo oza qurmeysay, kilituba waxa lagu tuuray indhaanii gudaha yaashiima godka la tagtaaka qashinka. Jaamacadu waxa noqonay vitunguu basaladii, vilivyo oza qurmeyi, vilituba waxa lagu tuuray indhaanii gudaha ya mashiima godka ya tagtaaka qashimada. Shiimo jaamacu isku bedelay san mashiima noqonay godad buu noqonayaa. Vitunguu basaladii, vilivyo oza qurmeyi, vilituba waxa lagu tuuray indani ya mashiima godadka dhaxdooda ya takataka ee qashimada kiatu kabti kiatu jangu kabteydi chekundo e gudne ki kowabe awe kabteydi gudne awe kiatu kabti kiatu jangu kabteydi chekundo e gudne ki kowabe awe kabteydi gudne awe wana halka kabkad nuntay raadinayo kiatu kabti jangu eteyda he chekundo egidudnet ki kowabe awe uleyay viatu kabehi viatu viangu kabehigi viekundo egidgudna vi kowabe awe kabehigidgudna xagee ka baxeen viatu kabehigi viatu viangu kabehigi viekundo egidgudna vi kowabe xagee ka baxeen jaabti waxa noqonaysa ki atu jaako kaftaadi chekundo egidudnet kime iba wala xaday ki atu jaako kaftaadi chekundo egidudne kime ii baawa la xaday jamaacadu waxa noqonay viatu viako kabahaagi viekundo egidgudna vime ii baawa la xaday cashirkeenna marka saad u fahanteen ba waxaan idhi waa kiko iyo viko inta daarisa marka kikombe kiko wapi koobke aaway kiko la isticmaalaya ingiliyaasha way badan yihiin mid walba tilmaam gooni u leeyahay kan waxaa lagu garanayaa in kiko iyo viko loo kala isticmaalo jamaacadan viko ay isticmaalaan kan mufradkiisana loo isticmaalo kiko hadhow meel kale kuma qaldi kartid adoo koob raadinayo adoo kab raadinayo adoo hal fiyaasi raadinayo hal baradha ama hal shay oo ki ka bilaawto raadinayo ma dhihi kartid viko wabi sida hadda dadka soomaalida jooga mataqaana luqada aan si fiican aad u baranay kenya imaaday ama kenya joogaba ay isku qaldaan oo qofka hebel aa markay leeyihin hebel iko wabi ay dhahayn iko waxa nooleyna loo isticmaala iko lama dhihi karo qof bilaadana hadduu hal qof yahay cabdi a kowaabi aa dhihi karta casho a kowaabi aa dhihi karta haduu qof kula hadlayo way uu kowaabi odhan karta qof kula hadlayo haduu yahay arki lahaa bidhaanti gurika la dhexhadlayo way umari unani ongoleshana si ku oni uu kowaabi waad ila hadlaysa mana ku jeeday ku aaway waa dhihi karta qof hadday badan yihiin jamaca yihiina mu kowaabi aa dhihi karta aawe xaggee joogteen hadday dad badan yihiin aad leedahay aad ka hadlayso dey aad ka hadlayso aad leedahay waana funzi waa kowaabi waana funzi waa kowaabi ardada xaggee aadeen watoto waa kowaabi ardada uu aawe waa la isticmaalaya angeel walba gooni uu leeyahay kama wuxuu leeyahay kikombe kiko wabi waxaa si kiko alla isticmaalaya hadduu jamcaya waxaa loo isticmaala viko intaas waa fahanteena umaleya kikombe kiko wabi vikombe viko wabi kikombe kiko mezani vikombe viko mezani marka ni waa diska hadaan galno weka waa dulsaarid weka habo halkaa saar mezani waa miski weka waa saaritaanki marka meel waxa dulluwaysa weka habo halkaa dhig weka halkaa dulli ficha waa qarinti ficha marka shay la qarinaya waajani ku fichiya halka habo halkan kuu qariyo ficha waa qarin oza waa